بسم الله الرحمن الرحيم سودا وادا صاحبيال ميل والبوا جوكتان وساقال كبش جنايو لباكن لباتن يسدح قيبتان وحن كوغلا وداقي دونا واما حيفة دي حدا يسردون كمصاري دا دحدا كتاغن يهين ارنت عيبتا كوا يسردون كمصر ولغسو شيغ يوم مارين كرفح حدي اي دب نقطو حالكو سيدا ايو نقونا يا دادكي مساكين تاها اي كبرا كعيي مغالا دا قزة وحا لغا قادنا يا ان كبضان طوان كنو دولار معلومات كاسيان كلا وذاقي دونا حماس موحا قعانتا وجرى قار كم إذا هكا أي فرصة ما يسد دولادا كور يدا وقوي ومحاي واربحنا ذا وكالا ذا ورارك عالم كاي صوب بندقيان سيقار هاند أيان ويقي دونا قصارا حوغان عيدا مدى إسرائيل لقارسيي نين فنان أها جلا أها أسكرت إسرائيل كاترسان وسيحون لور داواعي معلومات قارا هاند وانا ذاكاها يو أيان كلا وذاقي دونا لكن وحان كلا أن دول استاقي دونا إسرائيل waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen warshadii ugu weyneed ee gantaalada lagu farsameeyay gantaaladaas oo ilaa iyo 120 kilometer wax ka duqayn karaya halkee ay warshadan ku taalaa hadii Israa'il ay warshada gacanta ay ku dhigeen waa maxay su'aalaha tirada badan ee jawaabaha loo laayay ee laga doonayo inay ka jawaabaan hoggaanka Israa'il ee soo bandhigay warshadan macluumaad gaar ah aanay arintaas ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah soo dhawaada mar kale kamid noqo saaxiibadeena aad baad u mahadsan tahay waa maalintii 9 iyo 4 oo dagaal adag uu ka soconayo marinka Gaza maalintii shalay waxay Israa'il ay u ahayd maalin kale oo xanuun badan maadaama saraakiil muhiim ah looga dilay magaalada Gaza kuwa kalena looga dhaawacay sida ay qiranayaan mid ka mid ah saraakiisha gootada Gevati la yiraahdo ayaa wadnuhu u istaagay kadibna geeriyooday kadib markii uu ka naxay sida ay dhaqdhaqaaqa Hamas ay howlgalada ay ka sameeyaan marinka Gaza ay u sameeyeen qaar ka mid ah ciidankooda saaxiibadiin oo ugu waayay furumaha dagaalka sidoo kale waxaa lagu waramayaa ninkan wadahu uu istaagay inuu ka naxay xaaladda guud ee ku sugan yiin gootada Gabaati iyo gootooyin kale oo ka dagaalamaya marinka Gaza sawirkan waxaa soo bandhigay wakaaladda wararka ee Yonhap Television Al Jazeera waa u baahiyay waa macluumaad ku saabsan in Hamas ay gacanta ay ku hayaan qaar ka mid ah gantaalada ay farsameeyso Kuuriyada Waqooyi wakaaladda wararka Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed ayaa warbixintan baahisay Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi xisadda u dhaxaysa kaagama sheekeynayo wad ka dhagsan tahay ayaan filaya laakiin wakaaladda Yonhap waxay leedahay waa qaar ka mid ah gantaalada garbaha laga tuuro ee diyaaradaha lagu soo rido marka su'aal ayaa halka iga baxday su'aashaas oo ah maalmihii ugu dambeeyay Hamas waxay aad u bartilmaameedsanayeen diyaaradaha dagaalka magantaalkan ayay isticmaalayeen maadaama ay hore u sheegeen in gantaalo garbaha laga tuuro ay ku weerareen diyaaradaha helicopterisa iyo kuwa daroonisa telefishinka Aljazeera ayaa shaaca ka qaaday macluumaadkan oo waxa uu leeyahay gantaalkan oo ah gantaalada 7 loogu magacdaro oo Kuuriyada Waqooyi soo saarto inay Hamas gacanta ay ku hayaan sidoo kale waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan Hamas shalay inay dhaawac halis ah ay gaarsiin mid ka mid ah ciidamada Israa'il oo si weyn loo hadlayay 24-kii saac la soo dhaafay waa ninka muuqaalkiisa idii muuqanayo muuqaalkan ama wareysigan wuxuu bixiyay ka hor inta aan lagu dhaawicin dagaalka dhacay dhinaca Waqooyi ee magaalada Gaza dhinaca kale ninkan waa nin fanaana wuxuu ahaa jila waxa uu ahaa ciidamada keydka Israa'il nin ka mid ah shalay ayaa ciidamada Hamas waxay u geysteen dhaawac aad u daran waxa lagu dhaawacay furmaha dagaalka ee marinka Gaza waxana loo qaaday isbitaal ku yaala gudaha Israa'il si halka loogu daaweeyo maadaama xaaladiisu ay aad ay u liidato shalay oo kaliya Israa'il waxay qirtay marka 9 kamid ah saraakiisha ciidanka in la dilay 24-kii saac la soo dhaafayna 14 kamid ah saraakiishooda ayaa qaarna la dilay kuwana la dhaawacay xalay sidoo kale waxay Hamas magaalada Tel Aviv ay ku garaacin gantaaladii ugu badnaa shalayeed markii aan idin la wadaagay Hamas maalmahan inaan la lagahayn gantaaladii ay ku weerari jireen magaalada Tel Aviv laakiin isla xalay ayay gantaalo badan ay ku garaaceen magaalada qaarkoodna waxaa la sheegay in nidaam difaaciidka loo yaqaan Iron Dome ay ka baxsadeen sidoo kale qaybta ciidamada Israa'il ee dhanka maamulka u qaabilsan waxay soo bandhigeen in 9,000 oo ka mid ah ciidankooda ay u baadeen in daaweyn dhanka maskaxda ah loo sameeyo oo dhimirka waxyeelo ay ka gaartay shalay waa tii aan idin la wadaagay ilaa 6,400 askari oo xanuuno kala duwan qabay in la daaweeyo qaarna naafay noqdeen qaarna dhimirka laga galay haddana Israa'il waxay qiranaysaa 9,000 oo ciidankooda ka mid ah in daaweyn nafsaani ah ay u baahdeen waxyaabihii ugu dambeeyay waan eegi doonaa laakiin aan kula wadaago warshada ay ciidamada Israa'il ay soo bandhigeen
su'aalada badan ayaan iska waydiin doonaa sax ahaanshaha warshadan hadii ay dhabta iyo hadii kale laakiin marka hore aan gudaha u galno warshada oo ay soo bandhigeen ciidamada amaanka Israa'iil maalintii shalay oo isniin ahayd ciidamada Israa'iil waxay isugu yeereen wariyasha ku sugan magaalada Tel Aviv waxay geeyeen xirada Al-Burj lagu magacaabo ama xaafada Al-Burj oo magaalada Gaza ka tirsan waxay u soo bandhigeen goob ay ku sheegeen inay tahay warshadaas oo lagu soo saaray gantaalada ay Hamas isticmaalaan oo ku dhawaad 100 kilometir wax ka duqayn karaya warshada ayaan gudaha u galeena cadeymaha ayaan meelo badan ka eegayna kadibna su'aalaha u baahan in laga jawaabo oo Israa'iil ay ka jawaabto ayaan isla eegi doonaa insha Allah waxay sheegeen in warshadan gacanta ay ku dhigeen waxay sheegeen warshadu inay tahay mid gantaalada lagu sameeyay muqaalka ay soo bandhigeen ayaan arki doonaa meelo badan waan ka eegi doonaa ho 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 santa amemuo na avieta gurumisha ndege hadii aan ku bilaawno sawirkan idin muuqanaya halkan waa albaabka laga galo warshada oo ay soo bandhigeen oo ku taala dhinaca xaafada Al-Burj oo magaalada Gaza waxaana ay sheegeen gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaaban in lagu sameeyo marka gudaha loo galo warshadan waa ilaa iyo 30 mitir waana halka laga soo saaro gantaalada waxaana idin muuqanaya qaar ka mid ah gantaaladii oo ay soo bandhigeen ciidanka Israa'iil sidoo kale halkan waa qaybta sida la sheegay lagu sameeyo gantaalada ridada gaaban oo Hamas ay u adeegsato meel ka yar 100 kilometir halkan waa jaranjarada laga isticmaalo ama hoos loogu degto mid ka mid ah godadka ku dhex yaala warshadan oo Hamas ay u isticmaalaan kaydinta gantaalada ay soo saaraan sidoo kale halkan idin muuqanaysa waa qaybta sheybaarka ee warshadan oo ay soo bandhigeen ciidanka Israa'iil halkan waa qolka lagu diyaariyo gantaalada halkaanina waa qolka lagu ururiyo maadooyinka kiimikada ah ee gantaalada lagu sameeyo halkaanina waa barta laga soo gala warshada waxaana gidaarada ama darbiyada ku qoran waxyaabaha mamnuuca ah in lagu dhex isticmaalo ama lala soo galo gudaha warshada caagagan idin muuqanaya waxaa ku jira maadooyin ay ka mid yihiin waxyaabaha laga sameeyo gantaalada sida Israa'iil ay sheegtay yani waxaan marka hore kula wadaagaya Israa'iil iyo waxay soo bandhigtay kadibna waxaan eegi doonaa muuqaalka guud kadibna waxaan eegi doonaa falanqeyn iyo su'aalaha ka dhashay oo ay dadka wax tahliiliya ama dhanka amniga tahliiliya su'aalaha ay ka keeneen muuqaalkan oo ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil shalay oo isniin ahayd hadii horta ay dhab tahay warshadan in ay ku taalo gudaha marinka Gaza sida iyaga ay soo bandhigeen horta waa cadeyn oo ay leeyihiin waan qabannay ee warshadan ayaan gacanta ku dhignay laakiin su'aalaha aan u baahanahay in laga jawaabo ayaan goor dhow kula wadaagi doonaa hadii ay dhab noqoto Hamas waxaa laga qabtay goob muhiim ah laakiin waxa isweydiin mudan hadiiba ay ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigeen warshadan aaway injineeradii ka shaqeynayay warshadan oo ku taala xaafada Al-Burj ee magaalada Gaza waa su'aasha ugu horeysa ee u baahan in la isweydiiyo lama soo bandhigin oo Israa'iil banaanka ma aanay keenin injineerada ugu yaraan ay ku qabteen warshadan waxa kaloo la isweydiinayaa aaway dagaalyahanadii Hamas ka tirsanaa ee warshadan ugu yaraan difaacayay ama halkan ilaalinayay waxa kaloo la isweydiinayaa mar haddii Hamas ay warshadan ay gacanta ay ku hayeen ciidankooda maxay gantaalada ilaa 20 ka gaaraya oo ay isticmaalayeen ay u adeegsan waayeen oo ay ugu tuuri waayeen dhinaca Israa'iil ama ugu yaraan Hamas maxay warshadan u burburin waayeen maadaama ay dareemayaan in culays uu ku soo wajahan yahay xaafadana gabi ahaanba laga qabsanayo oo ciidamada Israa'iil ay ku soo dhawaadeen taana jawaab looma hayo waxa kaloo la isweydiinayaa aaway gantaaladii faraha badnaa ee warshadan yaalay maadaama iyaga ay soo bandhigeen ku dhawaad ama taqriiban 20 gantaal oo ay ku soo bandhigeen gudaha warshadan oo ay gacanta ay ku hayaan sida muuqata marka warshadan waa meel boorku iyo caaracaaradu ay aad ugu badan yihiin waa goob horey looga kala tagay ama ugu yaraan wax kale loo adeegsan jiray oo ay gantaaladan iyo waxyaabahan kale ay soo dhigeen ciidamada Israa'iil si ay ugu ekeysiyaana ay boorka ay mariyeen marka waa taas marka muuqaalkan waxyaabaha shakiga badan gelinaya maadaama su'aalahaas oo idil aan jawaab loo haynin oo injineeradii aan lahaynin dagaalyahanadii Hamas aan lahayn gantaalo tira badan aan lahaynin goobtan aad mooddo inay goob shabaq tahay oo dhinacyadu iftiin tira badan uu ka soo galayo oo ay dulduleesho yani goob lagu kala tagay inay tahay shaki badan ayaa ku gadaaman inkastoo iyaga ay soo bandhigeen warshadan inay gacanta ay ku dhigeen su'aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo marka waxay tahay
وما حي سببت عيدا مدى إسرائيل وحكستا أو إصوباً ديغان أي سن أوداً عدايمها أغمهم سن اللغة بهايا موقالادا سيدا حماس أي سميان أوكر أو تانجيا دي إقوبان عدايما إيال الصعودة أسكر هدي إقودي ليان قرق الشيشك الغول لو يقان عدايما إيال الصعودة أرماها أصو إذل محال لوغا وايي وحيابها إصوباً ديغيان عيدا مدى إسرائيل بل هدي أجوابو هايسو قيبتو صارحتي دادي نوغري واد مهاسان تاهي مركان أنكولي وداغو أرنت فدي حد أه إيكا تاغن دين عمارين كرفح أرنت أصو فدي حد كون نقوني سمدح دا مصر يسيدو كلا سردون كمساري دا ورقيس كلاقو مقعابدة قاديان وكسو بحدال كبريتين وحو دابعي معلومات كو سابسان إن دقالة بدن لغا سمية داد فلسطينيين أه أو دونية إن مارين كغزي كسو قدبان أو أي مراه مارين كرفح سي مساري دا أي أقلان أما دالك مصر أي أقلان أو ودامدا كلا أي قبالكا أي أقلسي قدبان ورقيس كده قاديان وحو ورئيسي الله ياشي قار كامد أه داد كي لعقتا سي لغا قادي لعقتا أو غاري سي لا يطوان كون أو دولار كامرايكنكا markii hore waxaa la sheegay lacag 3000 ilaa 5000 in hawsha lagu bilaabay laakiin markii dambe shakhsi kasta oo doonayo inuu halka ka gudbo in la weydiinayo lacag gaaraysa 10000 oo dollar taas oo fadhiixad weyn ku noqonaysa sirdoonka masaarida wargeysku waxa uu leeyahay arintan waxa ka shaqeynaya dad dulaaliin ah iyo kuwa la shaqeynaya basaasiinta dawladda masar waxaana la sheegay in lacagta ugu badan laga qaaday dadka haysta ee dhalashada wadamada kale laakiin caruurtooda iyo ehelkooda aysan haysan wax dhalasho ayna doonayaan inay marinka qasay ka soo gudbaan oo rafax ay maraan kadibna ay u gudbaan dhinaca iyo dalka Masar wargeysku wuxuu leeyahay marka nin Falastiini ah oo haysta dhalashada dalka Mareykanka ayaa laga qaaday 9000 oo dollar ujeedada looga qaaday waxay ahayd in xaaskiisa iyo caruurtiisa looga soo gudbiyo marinka qasay oo loo marsiiyo rafax kadibna la geeyo gudaha dalka Masar si ay masar ay kaga duulaan oo ay mareykanka ay kula midoobaan ama ugu yaraan masar dhexdeeda ay ugu noolaadaan laakiin waxa uu yiri kadib waxa leegu wargeliyay inaysan ku jirin liiska magacyada ay saraakiisha amaanka ee masarida gacanta ay ku hayeen ee laga gudbiyo mareyka rafax dhaqaale kale ayaan la iweydiyay ayuu yiri oo ilaa iyo 3000 oo dollar gaareysa dulaaliin ayaan lacagtaasi weydiinaya buu yiri waa arrin fadeexad weyn ku ah masarida sababtoo ah dadkii masaakiinta ahaa ayaa lacag laga dul sameynaya sida wargeyskan uu daabacay ilaa imikana wax cadeyn ah anaga ma hayno jawaabta dawladda Masar ka soo baxdo oo arintan ku aadan kor iyo soo baxay arki doonaane waan kula wadaagi doonaa insha Allah ta'ala.